ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan taliska qaybta 72aad ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay eedeymo loo soo jeediyay oo ahaa inay ku lug leeyihiin dagaal beeleed ka dhacay deegaanka ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa lagu eedeeyay inay garab siinayeen mid ka mid ah beelaha dirirtu u dhaxmaray. Abanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, General Saalax Yacquub, iyo sidoo kale Kornel Maxamed Cabdi Xasan, abanduulaha guudada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Arrinkaas been iyo kadaayb waayo, sal iyo raad ay leedahayna ma jirto. Dadka waxyaalaha samaynayana waa dad aan bulshada horumarkeeda aan rabin, wanaagga iyo sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aan rabin. Waa deegaanada lagu dagaalamay shalayto ayaa la yiri ciidamada way ka qayb qaateen, marka dadkaasi maxallada warkooda waxba kama jiraan? Wax ka jira ma jiraan. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qayb galay, waxaa loo baahan yahay cadeymihii inay keenaan. Haddii cadeymaha ay keeni waayaanna waxay noqonaysaa dad rabo bulshada shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay iska hor keenaan si ay shabaab ugu fududeeyaan inay fursad halkaas ka helaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan qeyb 27aad waxay qeyb ka ahaayeen dadaallo nabad loogu abuuray dad dagaalamay oo beelaha oo maxaas iyo mataban inta udhexeysa. Dadaalkaasi xakuu maraya? Meeshaasi dadaal dheeri iyo juhdi badan aan ku bixinay. Waxaa jira hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 72aad iyo qaybta 21aad ciidan ka tirsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa jirta. Waa waan fiicanaa la kala dhexdhigay dadkaas. Nidaam iyo shuruudo aanay dibdaba isugu soo noqoni karin oo ku dagaalami karinaa loo sameeyey. Waxaa hoggaanka ah oo hawshaas wada maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyaha maxkamadda iyo qaybta 72aad iyo xeer ilaaliyihii qaybta 72aad jira. Sharci dastuuri ah loo sameeyey iyadoo la waafajinayo sharciga qaranka laguna kala celinayo. Waxaa marka nasiib darro ah in ciidanka meelna nabad ilaalin iyo heshiisiin iyo bulshada Soomaaliyeed inuu u adeego in aan juhdi badan ku bixinno meelna la yiraahdo muxuu ahaay bulshadii ay laayeenaayeen waa ayaan darro. Ereygaas erey aad u xanuun badan waay. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ereygaas uu ku yimidna waa dabagelaynaa, waana ogaanaynaa, iyagana waxaan ka rabnaa cadeymihii inay keenaan. Macdaalik shalay markay dagaalada dhacayeen gaadiidka qaybta 72aad ee guutadan ka tirsan nabad ilaalin uu ku maqnaa. Waxaa ka harayna dagaal ay ku jireen shabaab ay la dagaalamayeen. Waxaan rabnaa marka in la kala saaro, ma shabaabkii aan la dagaalamayn yaa shacab noqday oo dadkan u doodaya, mase shacab meel kale lagu laayaa jira? Caddayntaas in la keenaa la rabaa. Aniga oo abaanduulaha qaybta 72aad shalay dagaal ku jiray, dad maxaabiis oo madax furasho ugu xiraay oo haddii ay lacagahaasi dhiibi waayaan in la dilo u xiraayaan soo furanayo maxaabiisi, dagaalkaas aan galnay miyaan shacab ku laaynay oo aan shacab kula dagaalaynay? Ma shabaab aan la dagaalaynay? Caddayntaasaan rabaa inaan helo. Arrinkaas websaytadana waa ku aragnay, idaacadahana qaar waa ka maqalnay, balse waxaan kuu sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar walba u diyaar yahay inuu shacabkiisa taakuleeyo. Keliya kuma eka inuu cadowga difaaco, inuu ka xoreeyo cadowga, wixii taakuleena hiil iyo hoon inuu garab istaago. Waxaad ogtihiin dagaalada hadda ka socda ee qabaa'ilada in ciidamo ka tirsan qaybta 21aad iyo ciidan ka tirsan qaybta 72aad gaar ahaan guutada shanaad in ay ku maqan yihiin howlgal kaasoo lagu badbaadinayo shacabka walaalaha ah ee ehelka ee xididka ah ee muxaayateen ka dhexeeya colaadaas sidii ay ku baajin lahaayeen. Waana ogtihiin guulaha ay ka soo hooyeen ayaga oo har iyo habeen u taagan dhaxanta roobka iyo kuleelkaas.
marka waa daciifnimo in shaqsi dana gaar ah wato oo maxay tahay aan u meeldeyn inuu shacabka mari habaabiyo kana dhaadhiciyo in ciidamada xoog dalka Soomaaliya waxay ka qayb qaateen u yiraahdo dagaalo sokeeye ay ka qayb qaateen arrintaasi waa been waxa kaloo halkan maanta fursad kaga faa'iideysanaya qofkii arrinkaas yiri haddii uu caddeyn la imaan waayo in aan maxkamadda la fuuli doono haddii ilaahay yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in meel loogu dhacma doonayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka yimaadeen bulshada waxayna u adeegaan bulshada arrinkaas iyada ah wax ka jira ma jirto dadaaladii nabadaynta ay wadeen xaggee wax marayaan maasha allah meel fiican ay marayaan waxay tahay iska kaashanaya labada qaybood wayna soo afjareen insha allah inta dhimana waa la israacinayaa taqriiban hadda waxay ku dhow yihiin muddo laba sitimaan camal in ay ciidamada ku dhex jireen arrintaas odayaashii dhaqanka si iskugu keen lahayen xabadan ay u joojin lahayen waana ku guuleysteen insha allah inta dhimana waa israacinaan haddii la yiraahdo nabadeynta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska kaashanaya 20-aad iyo 70-aad waxay nabadeynta ka wadaan deegaanka Maxaas iyo nawaaxigiisa taas ay ku jiraan shaqaaqooyinka hadda halkan ka bilowdeena maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ciidan kale ayaa ku baxay oo arrintaasi ka hadlaya waxay tilmaameen Farxiin Maxamuud Yuusuf Samnius TV Muqdisho.